نايا، waxaan la hadlayaa naagta la leeyahay hebelow balbalaarka. maxay magaceedu? Furtuun balbalaarka. Naya, horta fool xumida ana carabdi ku dhashay was. Adduunka waxaa la yidhi qofba qofku ka fool xun yahay, waa ka kibir badan yahay. Naya, islaamka ilaahay maa ka fiirisatay? Nin allah ku dhalay wejiga ay moodo futo biyo kulul lagu dhaqay. Halkan fiiriya waa tanaa. Naagu tiro badnidaa. Mar aad dhahdid nin baa ii soo xiray surwaal, mar aad dhahdid calool baa saan ah, maraa raadiyo ka hadashid, maraa nin ku dhagtid, naadu kaala tiri badnidaa. Anigu qofkan dadkii dhala meel qabsadaan aa moodo qof xaar soo hayo biyo ilaahay yaqaan oo islaam ah. Yaa horta sideedaba taatan yaa social media adi kuu sameeyey, sideedaba taatan yaa kusoo geliyey? Ma ninkaad dhahaysay surwaal bulay, naa ninka surwaalkiis maxaa ku xiray? Hebelow toobtoob, jareertaan iyo xamar yaa ka qabsadaa? Naa dadkiidi dhalay orda aada maxay yihiin? Waxaan wasakhda wasakhdu dhashay. Naa idin ka seexanno calooshaan iyo naasahaan isa saarana islaamka ilaahay ka qarso. Dabada maraasin aa moodo kirishboy. Acuudu billah, war qofku fool xumaa. Maa yaanaa kugu sisina islaamka ilaahay ka naso. Acuudu billahi min ashaydaan rajiim. Sida qurux badan taa hadda. Hadba meel ka soo heysaa. Niu jareertaan yaa dadkii dhalay xamar aan kugu imaado. Sida iyo sharafta ilaahaygii lahaa baan ku dhaartay, gaari baan ku tiirsiinayaa. Dadka ilaahay gaarigu inta wuuba jiraa, wuuba caadi wuu u jiraa, laakiin adigu inta xar kugu xiro baan kugu jiidayaa. Baan laamiga iskaiska bakaaraan kugu jiidayaa. Wallaahi diin kale ma haysatidi. Qof iyo bishmaha balaqsan la aamooda habar futadeed. Dadka ilaahay ka farisana carab baa ku dhashay.